Wasaaradda Amniga Waqooyi Bari Soomaaliya oo war ka soo saartay baasaboorka iyo kaarka aqoonsiga Soomaaliya. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya isaga oo tix raacaya go'aamadii ka soo baxay Wasaaradda Amniga ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Taariikhdu markay ahayd 6 bisha Agost ee sanadda 2015 ayaa si buuxda u taageeraya una ayidaya go'aankaas lagu cadeeyay in aan la siin karin baasaboorka Soomaaliyeed qof aan iska diiwaangelin hay'adda aqoonsiga qaranka ee National ID-ga. Dowlad goboleedku waxa uu adkeynayaa muhiimadda ay leedahay diiwaangelinta muwaadiniinta si loo helo xog rasmi ah oo sax ah oo ku saabsan dadka Soomaaliyeed, taasoo muhiim u ah amniga, adeegyada bulshada iyo maamulka dowladnimada. Waxaa lagu wargelinayaa dhammaan laamaha dawliga, hay'adaha amniga iyo shacabka reer Waqooyi Bari inay fuliyaan wareegtadan sida waafaqsan sharciga iyo tilmaamaha Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaa la farayaa in hay'adaha bixiya baasaboorka ay waafajiyaan howlgalladooda go'aanka cusub in muwaadiniinta aan weli isdiiwaangelin sida ugu dhaqsaha badan ay isku diiwaangeliyaan.